دكتور رفرح وها عن سبرناي وقتي عن دوي سو عدن كيدي وش أوجاري دكتور خير البروفيسور خير محمد رفرح ما شاء الله بن يا أساسي محمد رفرح يا سكري ها وسوري هالأمورك يا قرارة إنك هيساي إنك على محمد رفرح يا سكري أصومالي لصون وليو Manify is one of the most important works of literature in Somali, written by Muhammad Dahir Afrah. Afrah, wah, nindal niyara, ona aniga mudadir, sawda shakini, isma kani, sahibanai. And Muhammad wuxuu aha qora. wuxuu ahaa cilmi baare aqoon u leh suugaanta dhaqanka iyo afka wuxuu sheegay inuu dhashay 1912kii ku dhashay magaalada Jariiban ee gobolka Mudug Dr. Maxamed Aahir Afrah ee gudoomiyihii Akadeemiyadda Goboleedka Afka Soomaaliga wuxuu ahaa shakhsi aad u qiimo badan Maxamed Aahir Afrah wuxuu ka mid ahaa dadka aan inta dhageystay wareysiyadooda aan meel ku qortay in maalin maalmaha kamida inaan wareysto aan ku duceysan jiray ilaa waxa ku dilin adoo ninka wareysan wuxuu maxamed bilaabay oo aasaasay ka ahaa iyo gudoomiyaheedaba ururkii ugu horreeyay ee kulmiya qoraa iyo hal abuur soomaaliyeed oo la odhan jiray Somali Pen oo ka mid ahaa xubin ka tirsan International Pen qoraaga adduunka